heestaan ku dhigeedu yahay ciyaaraha waayariyadii Sadiiq Burmad iyo laxankii Xasan Buxlaab Saalax iyo codadkii fanaaniinta xidigaha geeska iyo muusikii Axmed Ibrahim Maxamuud Furule Laab Saalax oo idin leh shabshaab صعب بدن هالوقتو صعب بدن هالوقتو برتوا قرون بوعدي عيارها بربارتي لصوحبي ترتان روق باقي بوشي خير يدوما يا صعب بدن هالوقتو صعب بدن هالوقتو هو بريل الله لما بشا عالم كيكالي نغض قوشا بيك صدا وهلا بلاد ساري شبك صدا وهلا بلاد ساري برتوا قرون بقعدي عيارها بربارتي لصوحبي ترتان روق باقي بوشي خير بيدوما بلابو سركعا صعب بدن هالوقتو kooxda qaadi doonta ee nasiibku uu siin doono Allahu a'lam waxaanu doonaynaa in ciyaar wanaag ah muujisaan degmadii oo dhan baa joogta bulshadii oo dhan baa joogta raqaya teamkeeni baa jooga waxa kale oo sharaf iyo maaragtay ixtiraam mudan oo kala soo qayb galay maayarkii degmada ترتان روق باقي بوشي خير يدوما بلابو سركعا صعب بدن هالوقتو marka labadiina kooxood iyo kooxihii horeba aad baan ugu mahad celinaa waa soo dhaweynaynaa waxaanoo ballanaa inaynu isboortiga halkaa ka sii wadno waxaanu samayn doonaa inaynu degmadeena insha Allah aynu ku dadaalo sidii ay u noqon lahayd degmada ugu horeysa xagga ciyaaraha ee gobolada bariga insha Allah waxaanu aad iyo aad rajaynaynaa inaynu xulxulasho badan la yeelano la socda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa laakiin maayarka oo maanta nagala jooga dawladii hoose iyo tii dhaxay wixiiba nagala jooga hal waxbaanu ka isboortiga ka codsanaynaa waxaanu ka codsanaynaa degmada Garadag isboortiga dhinaca isboortiga ciyaaraha taariikh weyn bay ku lahayd ilaa iyo 2000 iyo ka horeysay xulal baan lahayd garoonka yagii degmada Garadag waa garoonka aan wax dhismaay ka muuqan weeyay xilliga biyuu ku ciyaaraya laba tiim oo ay kala wataan Caadleef Speed Party iyo Carwar Ramad labada tiim baa ciyaaraya waa laba صعب بدن هالوقتو برتوا قرون بوعدي عيارها بربارتي لصوحبي ترتان روق باقي بوشي خير يدوما يا ابو سركعا صعب بدن halkan maanta waxaan la joogaa
tiim ka mida tiimamka degmada Garadag ee isboortiga tiimkaas oo ah tiimkii qaaday koobkii dhawaan aanu bilownay ee wareegii noo soo socday tiimkaasi maanta waxay u kicitimi doonaan oo ay bishu 14 tahay waxay u kicitimi doonaan gobolka Sanaag oo halkaas oo kaga qayb gali doonaan kooxda kale oo ka mid ah gobolka Sanaag waliba degmada Ceergaabo oo ay leeyihiin ciyaar saaxiibtinimo ayay u kacaytimayaan taageerada ayaa soo raacinaysaan aniguna waan sii raacaya oo gudoomiyahoodii ah muddo ayay tababaranayeen waa kooxan aad ugu kalsoonahay insha Allah guusha ayay soo qaadi doonaan sidaas ayaa kula soconaysaan oo ku soo hambalyeynaysan iyo wanaaga uu gaaray inay kala qayb qaataan oo dhismaha garoonka ay ka qayb qaataan oo garoonka dhismihiisii insha Allah ta'ala waan rajaynaynaa inuu sanadkan noo dhismo waxa kale oo jira laba xafiis oo ay maaragtay dhagax dhigeen oo ay hadda dhismaheeda ay bilaabayaan ururka dhalinyarada ee la yiraahdo Geyda oo noogu ballan qaaday inay laba qol ay noo dhisaan oo wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada ee degmada Garadag ay u dhisaan iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynaa aan aad u firfircoon weeye waxa dadaal iyo juhdi ayaanu ku keenay dhammaan markaa dadweynaha ganacsatada haddii alla yahay ragga kale ee maartay xildhibaanada waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan isboortiga oo ay taageeraan oo taageeraan nala garab istaagan ayaanu isagana aad iyo aad u salaamaya oo isaguna aaninoo hagar baxay aad iyo aadna aan ugu kalsoonahay isboortigana wax weyn nagala qabtay oo halka maanta uu gaaray nala gaarsiiyay maxamed Dagadyare waxaan leenahay isagana guul baanu leenahay wassalaamu calaykum degmada xulka degmada oo maanta ka ambabaxaya bisha 15 bisha ayay insha Allah baxaya ama 14 waxaana lagu martaqaaday gobolka Ceergaabo oo degmadani ka tirsan tahay gudoomiyaha degmada Maxamuud Xirsi ahna gudoomiyaha isboortiga oo abaabulka iyo hawsha ka dambeeyay isaguna shaqadiisa iyo hawlihiisa u dhigay oo ka hayn doono isboortiga xulka degmada markaa halka ayaan kaga qayb galnaa ciyaar saaxiibtinimo afka dhalinyarada waxaan halkan maanta hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhalinyarada ama isboortiga xulka degmada Garadag oo runtii ah rag qaaliya koobo badan gobolka u soo hooyay guulo badan keenay runtii maanta loogu faano oo ah xulkii soo mara kii ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa waxaan idin leeyahay gobolka tigaysan waa gobolkiini idin kama صعب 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 بدن هوس waxa loo soo qabanqaabiyay in lagu guddoonsiiyo kooxdii qaaday koobkii gobolada iyo degmooyinka bariga kaasoo loogu talagalay ujeedadiisu ay ahayd in la isku dhexgeliyo isboortiga goboladan iyo degmooyinkan si loo helo gobollo iyo degmooyin ka nabdoon oo iska dhexgal badan sidii hore iyo in kor loo qaado isboortiga goboladaas haddana waxaa la isla qaatay dhalinyaro reer Sanaag reer Saraareeda reer Soola waxaa la isla qaatay in bal isboortigii la kobciyo oo kor loo qaado la yareeyo ama hoos loo dhigo tahriibka dhalinyarada oo goboladan aad iyo aad ugu badan ujeedada koobkan waxay ahayd saddexda qodob waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waaxda ciyaaraha agaasimaha dalxiiska maayirka degmada Garadag maanta oo inuu nasiib wanaag joogno xafladii xiritaankiisa waxay ahayd inuu naga soo qayb galo barsaabka gobolka Sanaag agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag nasiib wanaag waxaa ka fadhiya agaasimayaal ka socda wasaaradda beeraha maamulihii dugsiga sare ahna xubin soo qaban qaabinaysa xubin ka tirsan xubnihii qaban qaabiyay koobkan gudoomiyihii isboortiga degmada oo isagu ka mas'uulaha hawlihii dhammaan intii hawshii ballarnayd ee halka socotay intii ciyaaruhu socdeen sida nabadda noogu dhamaaday agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saraar mudane Xuseen oo laantii aanay wax badan suurta galeen qayb weyn oo qayb libaaxana ka qaatay abaabulkii iyo intii ay socdeen ciyaarahan isdhexgalkii bulshada
koobkan saasuu ku bilaabmay maanta waa maalintii la kala qaadayay koobka maanta waxaan doonaynaa inaan guddoonsiino kooxdii heshay ciddii heshay abaalmarinaha xidigii ugu wanaagsanaa weerarka kii ugu wanaagsanaa difaaca kii dhexda ugu wanaagsanaa tiimkii meeshan ka soo shaqaynayay guddoomiyaashii isboortiga in loo mahad celiyay dadkii dhammaan ka geystay gacanta ka geystay halkan looga mahad celiyay iyaga qudhooda uu ku jiro wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha agaasimaha guud madax kale oo ciidda ka badan oo ku jira agaasimayaal kale oo ka tirsan wasiiro kale uu ugu horeeyo maayarka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise oo isagu dhammaan abaabulkii isaga iyo guddoomiyaha isboortiga degmada Garadag la'aantood aanay hawshan ma suurta gasheen waxaanu kala doonaynaa koobkan in la guddoonsiyo kooxda degmada Caynaba oo intii ay socotay ciyaartu muujisay ciyaar wanaag aan hore looga baran iyo adaab kuna qaaday koobka kuna guuleysatay shalayto sir goolayaal ah ama reer oo hamartigeliyan ama xudun hamartigeliso ama ceerigaaba hamartigeliso ilaa burco inay naga soo qayb galayso meeshii lagu qabto degmadan ama Garadag dib u martigelisa mar labaad inay reer Garadagna soo sameyn doonaan diyaar garow intan ka wanaagsan si ay sanadka dambe koobkan ay martigeliyeen iyaguna markooda hantaan hadalka badin maayo in xafladana waa soo koobina islaamka ayaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka xiga waxaan salaamayaa wasiirka isboortiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland Ali Saciid Regal oo halkan hambalyo iyo salaan aan uga dirayno waxa kale oo aan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dimbiil waxa kale oo aan salaamayaa dhalinyarada isboortiga ee degmooyinka kala duwan ee bariga jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan saddexda gobol ee Sool Saraar iyo Sanaag ayaan iyagana aad u salaamayaa sida wada ogsoontihiin koobkii ka socday degmada Garadag ee ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada degmada Garadag iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha koobkii dhex yeelayna waxa ku guuleystay degmada Caynaba waxaan u fadhinaa inaanu guddoonsiino koobkii isuduwaha waxa kale aan u mahad celinayaa isuduwaha isboortiga Xuseen ee degmada Caynaba ee gobolka Saraar waxa kale oo aan u mahad celinayaa degmada Ceelaf Weyn isboortigii nooga yimi u dhabar adeegay u samray dadaal badan iyo juhdi badan geliyay in badan ka soo horeeyay iyaguna isboortiga kale qaban qaabadeedana nagala qayb qaatay iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaan kale oo mahad celinayaa raggii dhalinyarada ahaa ee iyaguna nagala qayb galay ee koobkan wax nagala qaban qaabiyay ay kamid ahaayeen Muuse Saciid Ayaanle Maxamuud Cabdullaahi Jaamac Sharmaarke ninka la yiraahdo Jaamac Maxamed Xuseen iyo rag badan oo kale aan halka ku soo koobi karin iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qaban qaabadii iyo dadaalkii fiicnaa ay galeen waxaan kale aan u mahad celinayaa dadkii kale nagala shaqeeyay degmada Garadag kamid ahaa oo dhabar adeeg iyaguna inta hawsha nala soo waday ayaan iyagana u mahad celinayaa waxaan kale oo mahad celinayaa dhalinyarada kale ee iyaguna gobolada Hargeysa Burco jooga iyaguna xagga facility-ga nagala qayb qaatay dadaal badan geliyay iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marka maanta waxaynu guddoonsiin doonaa koobkii degmada Caynaba ee gobolka Saraar oo ku guuleysatay koobkii koobaad koobkii labaadna degmada Garadag ayaa ku guuleysatay oo iyagana aanu guddoonsiin doonaa waxa kale oo halkan yaala bilado iyaguna oo aanu guddoonsiin doono raggii ugu akhlaaqda wanaagsanaa isboortiga ugu akhlaaqda fiicnaa isboortigii ugu dadaalka fiicnaa xagga maaragtay kubadda islaamka ayaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
sharafta leh gudoomiyaha isboortiga ee degmada Garadag agaasimaha wasaaradda beeraha nagala jooga marti sharafka kale maamulaha dugsiga sare waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka bacdi maanta waa maalin dhammaantiinba farxad inoo ah maadaama koobkii degmooyinka bariga ee gobollada Sool Sanaag iyo Saraar oo degmooyin aad u tiro badan ay ka soo qayb galeen oo muddo badan soconayay oo sidii uu ku bilaabmay nabadgelyada ahaa uu inoogu soo gabagaboobay maantana si nabadgelyo ah mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka ama ugu horeeya maayirka golihiisa deegaanka xogayaha iyo dadweynaha degan degmada Garadag ha ugu horeeyaan isboortiga ciyaarayay dadweynaha kale haween iyo ragba caruur iyo ciroolaba sida ay u soo dhaweeyeen degmooyinkii kale ee martida u ahaa xataa marka ciyaarta lafteedu ay socoto waxa lagu yaqaanay degmooyinka kale koobka Hargeysa badda markaan joognay maalinta Hargeysa ciyaarayso uu garoonka soo Garadag waxay samaysay taa mid ka duwan dadweynaheedu iyo maalinta Garadag iyo Caynaba wada ciyaaraysay gabi ahaanteedba 95% waxay taageeri jireen Caynaba si ay ugu dhisaan niyadda taasina waa tii waxaan hore kubadda cagta looga baran meelaha had iyo goor lagu qabto waxaan jecel lahay inay ku daydaan degmooyinka kale qaban doona haddii alla ka dhigo taana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa haddaan degmooyinkii kale ka soo qayb galay iyo gobolladii kale yimi halkan sidoo kale marka la eego wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyadana aad iyo aad qaybtay ku lahayd oo koobkan iyo biladahan iyo wixii qarashaad ay bixisay hase yeeshee waxaan halkan ka cadaynaynaa in degmada Garadag ay u dhabar adeegeen in ay degmooyinka tiradoodu inta leeg tahay ay qaabilaan wax allaalaya wixii ku baxayay iyo soo dhaweyntoodii guriyihii ay seexanayeen cuntadoodii wax kastaba ayagu u diyaariyeen 95% oo cid kale oo wax kala qabatay aan jirin aad iyo aad baan taan uga mahad celinaynaa wasaaradda oo ugu horeeyay wasiirka iyo agaasimihii guud runtii dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan iyaguna gobollada bari iyo gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan si dhalinyaradu ay uga joogsadaan waxyaalahan aafada ku ah sida tahriibta iyo balwadaha marka xilliyada fasaxyada oo kale aad iyo aad bay u wanaagsan tahay in loo qabto koobkan oo kale ay sameeyaan tana faa'iido badan baa ugu jirta gobollada bari iyo degmooyinka halka ku wada ciyaarayay si sanadka dambe haddii alla ka dhigo koobkii gobolladu sanad kasta la qabto ay uga soo baxaan degmooyinka ciyaartooyga ka soo baxa insha Allah waxa loo qaadan doonaa inay heer gobol u ciyaaraan oo sanadkii dhaweed waxa laga yaabaa inay qaar badan aan ciyaarayni oo wax heer gobolba kuma jiraan marka waxay degmooyinka ciyaaraha loo qabtaa ay kaabayaan ciyaarihii gobollada ciyaartooyada ka soo baxa oo maantaba ciyaartooyo badan baan aragnay intii ay socdeen ciyaaruhu oo u soo baxay gobollada Sool iyo Sanaag insha Allah haddii alla ka dhigana sanadka dambe aan ku darsan doono qiimeynta haddii alla ka dhigo marka laga qayb galiyo koobka gobollada lama heleen ciyaartooygaas haddii aan maanta loo qaban koobkan degmooyinka lama heleen ogaadeen aad iyo aad baan iyadana wasaaradda ugu mahadnaqaynaa waqtigoo ugu yar waxaan mar kale aan ugu mahadnaq u jeedinayaa kooxda kubadda cagta iyadana ay ku guuleysatay koobkii ay iskugu soo hareen labada kooxood labada degmo ee degmada Garadag iyo degmada Caynaba ciyaarta dhex martay ee guushina ku raacday degmada Caynabo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa labada tiim horta ee finalka soo gaaray dadaalka ay muujiyeen mar labaadkana waxaan ugu mahad celinayaa kooxda koobka qaaday iyagana hambalyaan leenahay insha Allah kooxda laga qaadayna ma aha kuwa dambe haddii alla ka dhigo ee la qaban doono ayay ku guuleysan doonaan sidoo kale waxaa lagu tala jiraa in koobka la joogteeyo sanad kasta sida koobka Soomaaliland oo kale isu duw ahaan gobolka Saraar haddii alla ka dhigo waxaan sanadka dambe rajaynayaa in Caynaba ay martin gali doonto isagoo in ka sii ballaaran oo Burca iyo meelo kale aan ku soo dari doono haddii alla ka dhigo inaan
koobka lagu qabto Caynaba waxaynan xusin oo halka ku ilownay xildhibaan caga yare oo ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo halka uga yimi koobkan sidii uu qabsoomi lahaa wixii uu ku taageeri kariyay ku dhiirigeliyay aad iyo aad baan isna xildhibaan caga yare aan ugu mahad celinayaa halkan dadaalka uu dhalinyarada markuu Hargeysa joogo iyo marka uu gobolada kala joogaba uu hayo aad baan isagana u salaamayaa uguna mahad celinaynaa insha Allah gudoomiyaha isboortiga degmada Garadag isna wasaaradii cid kale ma joogin maalintii agaasimaha guud furay halkaas uu ka baxay agaasimuhu hawsha inta soo degma ka soo qayb gashay ninka kaliya ee maanta dhabarka u ritay oo aan hal qof lagu aamini karin oo hawl aad u ballaaran garis koobkii gobolada intii ka shaqeynaysa koobkii gobolada kula lamid ah koobkii degmooyinka barigu ah insha Allah sagna shaada sharaf aan soo sameyn doonaa hawsha uu culus u qabtay iyo waliba keligii qabtay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waxaan ku soo gabagabeynayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hadday dhaqaale tahay hadday fikir tahay hadday farsamo tahay bahda saxaafadda iyada lafteedu oo qayb ka ahayd iyagana aad baan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaacado si toosaba inta badan ula socotay ilaacada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagana aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh horeysa xafladan qiimaha badan ee ka dhacday degmada Garadag waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa madaxda qaranka oo horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweyne ku-xigeenka golaha wasiirada gaar ahaan madaxda wasaaradda isboortiga oo ku lug leh hawshan maanta ka dhacday degmada Garadag ee sida wanaagsan ku soo gabagabowday marlabaadka waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool degmooyinka iyo gobolada bariga gaar ahaan dhalinyarada gaar ahaan bahda isboortiga ee degmooyinka iyo gobolada isugu yimid degmada Garadag siday isu kaashadaan kubadna ugu wada ciyaaraan waxaan dhamaanteed ku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib waxaan jecelahay hadal muu hadhin laakiin waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo bahda isboortiga ee dhammaan gobolada iyo degmooyinka oo muujiyay hawl aad iyo aad u firfircoon hawl aad u wanaagsan runtii bogaadinteeda farxadeeda iyo faa'iidada ballaaran ee ay leedahay isdhexgalka bulshada dhinaca dhalinyarada gaar ahaan dhinaca isboortiga waxa weeyaan aad iyo aad runtii aan anigu ugu faraxsanahay imaatikaygana waxyaalaha aan halkan hadda ka hor inaan imaadana ahayd laakiinse maanta oo aan joogo koobkii qolo ay qaaday degmada Caynabo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada sida ay u ciyaareen dadaalkii ay muujiyeen dhalinyarada reer Garadag ee Hargeysa iyo Burco iyo kuwa degmada joogaaba sida ay u qaban qaabiyeen iyo sida ay martada u bixiyeen aad iyo aad baan iyagana waxaan jecelahay gobolada bariga marka la yiraahdo run ahaantii in doorka dambena la joogteeyo waxaan aad iyo aad u jecelahay in kastaan tababarasho horena ku jirnay kuwa dambena inaynu doonayno inay baran iyo tog dheer saraar sool iyo sanaag dhammaantood degmooyinka oo dhamiba inay sanadka dambe waxaan kaloo rajaynayaa degmo kastaba ha noqoto degmada martida loo noqdaana inay iyaguna muujiyaan sidii ay reer Garadag u martigeliyeen iyo sidii ay hawsha u qabteen sanadka dambe inay si ka sii wanaagsan inoogu qabanayaan baan inoo rajaynaya waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degmada Caynabo gobolka Saraar oo kubadda cagta qaaday waxay ku qaadeen waxa weeyaan xirfad iyo dadaalkii ay muujiyeen waxaan leeyahay
sanadkan iyo qolada garadag laftirkooda oo ku xigtay sanadka dambena inaad ku dadaashaan sidaasoo kale aad u ciyaartaan koobkana nin waliba iyo degmo waliba halka u tartamayso aanay ciyaartiinu hoos uga dhicin aad halkaa ka sii wadaan mar labaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa jiray guddi hoos ka qiimeynayay intii ciyaarta socotay oo miiska fadhiyay maalmaalin miiska lagu arkay maalmaalina dee kule meelahaas idinka eegayin balmalanaya inta badan miiskay fadhiyeen guddigii miiska haayeen qaabilsanayd waxaan ku bilaabayaa ninka koowaad oo ah ninkii ugu wacnaa intii wareegu socday waa Mr. Aadan ka labaad anu yeelaya waxa weeye difaacii ugu wanaagsanaa intii ciyaarta socotay waxa weeye maxamed cabdulaahi siciid oo tiimka garada ka tirsan ninka saddexaad waa goolhayayaasha waa goolhayihii ugu wanaagsanaa intii wareegaasi socday gobolada iyo degmooyinka bariga loogu magac daray koobkii nabadda biladda waxaa qaahelay bashiir oo tiimka caynaba ka tirsan mid ka mida dhexdu waa wada wanaagsanayd laakiin nin la yidhi ninkaasaa ugu wanaagsan rag waa isku jira laakiin nin kala tilmaamay waa wiil reer ceelaf weyna daanyo wiilka la dhaho waa inaga maqan yahay waan filaya haddeer biladiis badhasaabkaa loogu dhiibaya isagaa guddoonsiin doona degmada ceelafkan guddoonsiin doona haddii la yidhahdo ninkii ugu golosha badnaa waa ninka la dhaho dhaabo miya wuxuu ka tirsan yahay tiimka reer og oo u ciyaarayay magaca degmada oo ku ciyaarayay isagana waxaa loogu dhiibi doonaa isuduwaha gobolka saraar oo gaadhsiin doonaa waxaa yimi ninkii la isla gartay inuu ugu wanaagsan yahay xagga adaabta waa ninka xamse la dhaho weliba waa kii ugu dada yaraa waa ninka ugu yarinta ciyaaraysa waa xasan jaamac oo ka tirsan tiimka reer garadag waa heestaan guddigeedu yahay ciyaaraha waa ereyadii sadiiq gurmad iyo laxankii xasan buxulaab saalax iyo codadkii fanaaniinta xidigaha geeska iyo muusigii axmed weli ibraahim maxamuud furunleh laab saalax oo idin leh shabshaab صعب بدنها الوطمو صعب بدنها الوطمو برتوا قرون بعدي عيارها بربارتي لصوحي ترتاح باقي بوشي خير يضمر يا ابو سركعة صعب بدنها صعب بدنها وبري للولا ما بشا عالم كله نغدك وشبك صدا وهلا بلا سري وبري للولا ما بشا عالم كله نغدك وشبك صدا صعب بدنها الوطن
daawadayaal intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aan idinka diyaarinay xidhitaankii koobkii degmooyinka gobolada bari ee somalilan ee ka qabsoomay degmada Garadag waa soo saaristii